xilliga fitnadu ay jirto, gaar ahaan xilligan aan ku jirno oo aan ognahay siyaasad ahaan iyo culayska jira, gaar ahaan Muqdisho si guudna waddankoo dhan, waa in waxa weeyaan qofku uu lisaankiisa Ilaahay uga baqa. Hadday yihiin kuwa siyaasiyiin ah oo waxa weeyaan ama xil hore ha hayeen ama mid maanta taagan ha hayeen ama kuwa imaan doona ha hayeen, waxa ay qorahayaan iyo waxa ay ku hadlayaan iyo waxa ay sheegayaan waxa weeyaan waa inay Ilaahay uga baqaan. Kelimaadkaas hadday ay ka timaado waxa weeyaan dhiig inuu ku daato, dad muslimiinihi u baaba'aan, ummada u qaxaan, dad la isku dilo, waxa weeyaan badbaadi mayaan amaam Allah. Mas-uuliyaddaasi way ku soo laabanaysaa qof kasta oo kelimad ka geystay, ama ha ahaada suldaan qabiil, ama ha ahaada siyaasi, ama ha ahaada wasiir, ama ha ahaada madaxweyne, ama ha ahaada mid xildhibaan ah, ku doona ha ahaado, wax alla wax dhibaato ku soo celinahaya dadka iyo dalkaas iyo muslimiinta ah, waxa weeyaan intii hore ayaa dhibaato ugu filan waddankan. Waxa weeyaan hadday tahay dil, hadday tahay dhac, hadday tahay kufsi, hadday tahay qax, hadday tahay baaba, waxa weeyaan waa lagu kala tegey, feenna kuma aynan harin. Dad ayaana waxa weeyaan maanta dhulka ka hooseeya ayaa in badan oo ka midana sabab u ahaa kuwa maanta jooga oo noolna sabab ayay u yihiin dalkan baabi'iisi iyo qixiisi iyo burburkii ka dhacay, waxa weeyaan iyo dad walaalo ah oo wada dhashay oo kulligood muslimiin ah oo isku qoys keliya ah, in la kala qoloqoleeyo oo la qixiyo oo la baabi'iyo oo la isku diro oo la iska horkeeno, masaalix dad ay leeyihiin siyaasiyiin ah ayay ahayd. 30 sanayna soo socotiyo wax la mid ah, meeshaana feen dambe kuma aynan harin dalka iyo dadkaas. Qof walba uu Ilaahay uga baqo, wixii qabiil u durbaan tumi jirow, wixii lacag bixin jirow, wixii siyaasad kaga qayb qaatow, maanta waxaa idinla gudboon intiina nool kuwa nool inay Ilaahay uga toobad keenaan. Waxaa harana ay caymiyaan waxa weeyaan dadkan iskuulladooda ayagaa dhigta, lacagtana ayagaa kala baxa, jaamacadahooda ayagaa lacagta kala baxa, suuqooda ayagaa ka xamaasha, dowladnimo iyo maamul iyo nidaam iyo wax dhaqaaleeya intaasoo sana maynan arag, ayagoo sidaa u xamaalanaya hooyadaas yaanyada gadaysa. Ma taqaano siyaasad, dowladnimo ma taqaano, subaxdiiba ilmaha baahan suuqa u aadaa. Qofkii ka shaqeeya in dhibaato ay soo gaarto oo ay qaxdo oo musiiba ay ku dhacdo, amaam Allah Ilaahay hortiisa waxa weeyaan wax alla wuxuu geystay way ku imaanaysa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatii, dhammaantiin mas-uuliyaal mas-uuliyiin baa tihiin. Ha ka qayb gelinina shirarka waxa weeyaan ummad lagu laynahayo oo lagu qixinahay oo dhibaato ay ka dhacayso, xoolo aad leedihiin ha ku bixinina, hana ka qayb gelinina. Taasi waa waajib idin saaran shacabka. Waxaa la gudboon markay arkaan in wax madaxa isla gasho oo arrintu ay cakiranto inay yidhaahdaan xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Ibraahim baa yidhi markii dabka lagu tuuray, Ilaahay waa ku badbaadiyey. Nabiyullaahi Muxamed baa yidhi sallallaahu calayhi wasallam markii cadowga iyo gaaladu isku bahaysteen, xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, kelimadaas un kaga ilaasho, dalkaa kuugu badbaadaya, diinkaa kuugu badbaadaya, naftaa kuugu badbaadaysa, maalkaa kuugu badbaadaya. Culays markaad dareentid mid guud iyo mid khaasaba, waxaad tiraahdaa xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Waxa alla waxaa sharta wada meeshay doonaa ka yimaadeen, allaahumma kfina sharrahum, taa ku ducayso, taasa ku anfacaysa. Lisaankaagana ilaali oo xifdi, jeebkaaga ilaali. Nin xil raadinaya oo mas-uuliyad raadinaya oo waxa weeyaan waxa uu ku raadinaya ka dhex arkay inuu waxa weeyaan qabiil isticmaalo, inuu qoys isticmaalo, meel kastaba ha joogo ha garab siinin. Berri markuu xilkan helo adiga kuma yaqaano, adigii maalka ku bixiyey oo nafta ku bixiyey oo social media u taagnaa oo habeen iyo maalin difaaca hayay kuma yaqaano. Kuwii ka soo horjeeday ayuu iska raalli gelinahayaa oo wax siinahayaa oo u dhaqaalaynayaa oo jeebka ku ridanaya. Kuwii la dhasho soo qaadayna jaranjarada ayuu ku fuulay, dembigiina waa xaasil noqday, qaybtaadina waa qaadatay. Maxaad ka faa'idaysaa adduunyo aakhiro? Maxaad ka faa'idaysaa? Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barino in dalkeenna iyo dadkeenna Ilaahay nabad nooga dhigo. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. مقل كاغا يأرق كاغا
يا قلبي جاجا دمان ولسوي دينيا حسابا كذا بيسا حواستان يا درين كان إلهي كوجور ركبي حسابا يا أطالة. ولذلك النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعادي آد وقهط اللي لسانك يا عربك يا خطرت أوليه. مركزون النبي وحده من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. قفك آخر الرميسان يا إلهي كلمة خيرها كهط الله هدونا كهط لهين هيسك آمس. مركي لويدي أي المسلمين أفضل يا أوقف عن مسلمين تأوقف فضل بدن وحو نبي من سلم المسلمون من لسانه ويده عرب كي سيق عنتي سقف كي لغن نبات قالوا أي أمد أقوى ناكس أقونا فضل بدن أمد أي كبد بادان. ولذلك بي صحابة النبي صلى الله عليه وسلم وحي ويدين شرين وحالا وحي خير وكسو دعا أي سؤال شرين وحي كلو ويدين شرين ما لها شرطة يا خطرت أغاية ما أنكرت. سفيان بن عبد الله مركو النبي أيمد وحي يا رسول الله وحي إيشيك تارين أن كدقو وأن قبصدو وأن كعمل فلو أرين كأيسي. مركاسا النبي قلو حاتراه دا إلهي بان رمي يكون التوصنو. مركز السؤال لما ويديو وحو يري ما أخوف ما تخاف علي وحا آدي قعب سنة يسمحا أقدرا إنا نقول دعوه سؤال وجيه وي وحا آدي قب قيس محا أقوين وقوه عب سبدا وآدي قعب سنة يسا نبي عليه الصلاة والسلام عرب كيسا أيو قبطي مركو عرب كيسا سيدا أو قبطي أيو هذا mid kaan ayaan kaaga baqaya oo igu cabsi badan oo kaaga cabsanay. Mu'ad ibn Jabal radiyallahu anhu nabiga ayuu safar kula jiray qaswatu tabuk qorraxdi oo aad u kululaatay dadkiina aad u ooman yihiin ayaa harka la kala aaday meel safar baa lagu jiraa. Markaasoo fursad wuxuu u helay nabiga inuu u soo dhawaado oo su'aal uu weydiin karo. فرصدي وكفى إذا استوى يري إلهي رسول كيسيو وحا إتستا عمل آن سمايو يدخلني الجنة ويباعدني من النار. عمل كندا إقليا نارتنا إقاد ديريا عمل كإشك وفرصد قالي وسؤال عظيم وهاد وين بلان. مركز النبي لقد سألت عن عظيم أرين وين أي حقي سوح كوي ديس وأرهن وين بضن إلهي وحقه نكوا فتيه إن كان هذا وحقه كقل إلى هذا القف ضضيه نارتنا وحقه كقل إلى سلقا عليه. وإنه ليسير على من يسره الله عليه لكن قفك إلهي أفض ضضيه أرهن كاسي وأفض ضضيه. مركز النبي وحقه تري أبواب تخيرك أيو تري صدقتي صونك جهادك مركو سوتري صلاتي إسلامك أيو يري مكو شيغا وحا أو خير وحا اسكو فوق صنعي. مركو سيري إيشك رسولك إلهي كف عليك هذا بي عربك آغا اسكا قبو وحي خير هذا أن كوتري أسكا قبا هيا. مركو سيري وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به وحال الله وحان كوهاد الله ينمي نلوق ونيا. مركا سويلي ثكلتك أمك وهل يكب الناس في النار على وجوههم وشك من الراوي أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتي. ورهو يدا هكو ويدي داتك ميا نارتا لوغو تورا ونارتا أي أغداتان وجي وجي هما سنقرور كودا إلا حصائد ألسنتهم عربلو دو وحي أي كسبدين مويانا وحكا لبا داتكو نارتا وقود دادان ميا.
dadka waji waji naarta loogu ridaayo oo wajigoodi naarta loogu hormarinayo waxa ay ku mutaysteen wa xasaidu alsinati wixii ay ururiyeen oo ay jamciyeen oo ay kasbadeen lisaankoodii iyo carabadoodu bay naarta dadku ku galahayaan war isdabaqa wa isilaali oo camalkaaga wanaagsan ilaasho waxaana fasaadinaya weeyaan carabkaaga carabkaaga ka ilaali Uqbat ibn Aamir markuu nabiga weydiiyey su'aashay ahayd man najaa badbaadadu xaggee ku jirtaa badbaadadu waa xaggee nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wassalaam carabkaaga ilaasho gurigaaguna ha ku waasic noqdo dambi markuu kaa dhacayna gafki kaa dhacay ka qoomamay oo ku booy taasaa badbaadadu ay ku jirtaa qofka waagu markuu u baryo ximnihiisa dhammaantood nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wassalaam فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان حمنها دمان تود وحي اسكد الليان عربك عربك يهوستك عنه اسكد الليان واغو مركو بريو مركا ساحبنوه هاد الليان محي الليهين اتق الله فينا والإله إنه قعبسو قعنتي با أرنيس إشي با أرنيس لغوهي با أرنيا qalbigi ba oranaya dhamaan ximnihi oo dhan waxay la hadlayaan carabka ittaqillaaha fiina ilaahay nooga cabso fa in istaqamta istaqamna hadaa toosnaatid carabow maanta hadaa toosnaatid anagu waa toosnaanayna wa in iwajajta iwajajna hadaa qalloocatidna waa qalloocanayna ilaahay nooga baq oo wax naarta aan ku galeyna ha nagu samayn carabkii bay kulligood isku duleynayaan ولذلك كما النبي وحي عليه الصلاة والسلام لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه قف إيمان كيس توصنام هاي إلى قلبه يسوء توصناده ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه قلبه قلبنا ما توصنان أيه إلى عربك توصناده محايا إلى عربك وحي كترجم يا قلبك هذه قلبك في عين يا عربك وتوصنان أيه di qalbigu munharif u yo qalloocan yahay in carabku waa qalloocan marka qofka muslimka ah hadii wax kasta la qorahayo oo maalin ay ka dambayso la isweydiinahayo oo lisaankii uu markhaati furahayo oo gacmihii ay markhaati furayaan waxaa la gudoon maanta yartaa oo maalmahan adduunka uu joogo inuu lisaankiisa ilaaliyo aad iyo aad isku ilaaliyo nabigu wuxuu yiri inna ar-rajula la yatakallamu bil kalima ما يتبين فيها قفك كلمة أيو كنا واقيا أونا كفير صن يزل بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب كلمة دا أو كنا واقيا سببت أيو النار تأجوها بنيا وحكفك قرح كصباح إلى قرح دع وحيسقفك أيو النار تكوش الوريا وإن قفك مؤمن كاهي وكد ذالا عمل كيسا وصمين يو كسب يو شقيسنا يو lisaankiisa inuu aad iyo aad uga ilaaliyo inuu ku hadlo hadallo khatar ah oo amalkiisa baabi'inaya waliba xaaladuhu waa kala duwan yihiin marka ay jirto fitan iyo masaa'ib iyo dhibaatooyin waa in qofku si gooniya isku ilaaliyaa oo carabkiisa uga ilaaliyaa al-kadib been inuu ku isticmaalo waa inuu ka ilaaliyaa isku dirid waa inuu ka ilaaliyaa xan وإنه كإلى لي أعراض المسلمين سبب تيس عربك ومدى نمبا اسكو باب بإيي إمي سقراب اللو قوي إمي سأمد اللو لاي إمي سأد الله كفصدي عربك سبب تيس إمي سأمد اللو هلاك حل كست إيا حالات كست أو قفك كسو جاي هاي ويسيك لخطر بضان تهاي قفك مركا هذا الكوكو هذا الله مسؤولية دكتنا لنا إيسا يددك أو سامينا هايو iyo fitnada uu keeni karo way sii kala weyn tahay darajaad weeyaan hadalkaasi bulshada uu gaarayo uu faafayo waxa weeyaan oo dhibaato iyo dac uu gaarsiinayo khatar way sii kala badan tahay qofku inuu hal qof la hadlo iyo inuu kelimad intuu duubo uu sii daayo baahiyo oo bulshada dhexdeeda ku baahiyo waxa weeyaan khatar cadiima ayaa ka ratimaysa waxa la qorahayo
oo lagu qorayo waxa weeyaa social media lagu qorayo habeen iyo maalin kelimaadka la duubayo oo maqal iyo muuqaal u badan oo bulshadan waxa weeyaan dhexdooda dhexdhigahayo oo qabiil lagu dacninahayo oo qaran lagu dacninahayo oo ummada lagu baabiinahayo oo ummada lagu qixin karo waa khatar cadiim ah wa in aad iyo aad iyo aad qofka muslimka ah oo lisaankiisa ilaaliya markii la rabo qabiil in la kiciyo carabka iyo lisaanka lagu kiciya wixii la rabo la yiraahdo markii la rabo dawladda in la baabiiyo oo lagu kaco oo ummad la halaago lisaanka shaqeynaya oo qaybta koobaad ka qaadanaya markaas waxa weeyaan dacaayad marka la sameynayo waxaas oo dhan waxa weeyaan khatar cadiima weeyaan dadka muslimiinta ah.